waxa meeshaan shaqaalaha ka socodana ehelis haysto oo dagaalamay inay yihiin ha lagu xisaabiyo garacada oo meeshaan laga marro newal bahaystijiyo waladaasna ka marabno nimankii shabaab carada uu joogi jiray inoo soo hor dhigaanay garacada oo inoo hor dhigaan idinkana niman qatar ah oo malaha carada si kale uga adeegi jiray inoo soo hor dhigtiin ma rabno dad muslim ah oo warkoodu qabow yahay oo usha diir ku dibaan rabnaa horta inoo soo hor dhigo waa ka xunahay waxa meeshaan ka dhacay wax saxana ma aha qof soomaali ah ama qof mas'uul ah ama qof deegaankan ka soo jeeda oo ku faraxsan ama jecel ma jiro wixii dhacay waa nasiib darro waay camal shaydaan waay intii samaysana tallaabo laga qaadi doona hadii ilaahay iraado inta qalbigoodu xumaanta gashana ilaahay dartiis ooga baxo ilaahay ka baxsho annaga hal colaa noo yaallaahay annagu col iskuma nigo saan aaminsannahay waay hadda kaasna mar kalaan ka hadlayna ereyga nabadda la leeh erey oo qiimo badan ku fadhiya waa oo qof kastana dantoodu ku jirto diinta islaamkuna miisaan weynaysiis diinta islaam keliya ma ahan diimaha samaawiga oo dhan micnasii waxa u yeelay sharaf u yeelay soomaaliduna waxay ku mahmahdaa yani rag gogoshiis waa nabad micnaha dadka rag waxaa laga wadaa dad gogoshiis waa nabad nabadaanaas lanuuga lahaa layii haddana waxaa la yidhi markay nabad jirtaa nin walba laba nin leeg yahay nooyo nabadda hadda meeshaan ka jirta wixii laga soo maray waa ogtihin qiimo adagan u bixin waajibaanana wada saaran haddaan magaalo joogno iyo haddaan miyi joogno haddaan muqdisho joogno iyo haddaan aada iyo baal joogno haddaan meel kasta wada joogno saas inaan ugu dhigno waajibaana saaran annaga dadkan waxaan aaminsannahay inay wax kale leeyihiin ma aaminsanayn inay waxa wada leeyihiin aan aaminsannahay haddii shalay yiraan iyo shabeelada kama jira maanta hal maamulo hir shabeela la yirahda ka dhexeeya haa hal dowladoo dowlad soomaali layihaha dowladda federaalka layihaha ka dhexaysa hal cadabay leeyihiin hal arrina ka dhexaysa haddii meeshaanu barbaaqoodana meesha ku xigta waa barbaaqooyneysaa shaydaanka layska naaro dadka deegaankan degana waa dad degan oo dulqaad badan oo akhyaara oo madaxiisa soomaalinu ku wada degan tahay haddii xagga la jiran lagu wada degaya inta haddii la joogana in lagu deganaada la rabo annaga nafteenna odacali jeytano ugu weyn yahay shabaab ha layska qabtaan dhahna maamulay meeshaan maamulay kaahina dadka waa handadi jireen ninaa ninkaana ii sheekeynaya wuxuu yidhi markaa meeshaan imaana ninaa noo yimid telefoon wata ou leeyahay ni telefoonkan waxaa leegu xakumay inuusan damin ee ii bitriyeeya anaguna gurigeyga korontana ma jirto waxaan ku jaagabeysana ma leh hadduu damana waa laydila weliba nimanka meeshaas saas u dhahay ma joogaan meeshaan dadkaas dadka gumaysan jiraan meeshaan ka saarna meeshaas haddii laga saaray booskooda in la bedelo oo la dowladeeyo oo dadka laysku haayo oo xumaan haddii ka shaqeyn jiraan wanaag laga shaqeeyahay annagaa dadkaan gabnay haddaan nahay dowlad raalliha lahaa qof kastoo dulmanaa xaqiisa inuu helo si islaannimada iyo sharciga islaamka iyo sharciga dowladnimada leedahay inuu ku heshaan ka shaqeynayna haddii ilaah yiraahdo mana ogolin qof qof inuu dulmiso ma ogolin qabiil qabiil inuu dulmiyo ma ogolin laysku jaarfalo haddii ilaah yiraahdana maanta kadibna qabiil meel isbaaray u oolayso ma jiri doonto warkayguna iska dhex maahane waxaan jeclahay inaan fulino oo arrinkaas u dhab noqoto nabayo hadda meeshaana kusoo hormarnay waxa laydin kusoo hormarana waa yeelnimo layda bidaay waa akhyaarnimo layda bidaay waa dulqaad layda bidaay waa marqaati ma doonto waa horta nagu qanca dowladda soomaaliya ku qanca islaannimada ku qanca dirinimada dirisnimada ku qanca miir dad miir lahaa layda ku aqoon jiray sarafyada ha la joojiyo horta ha la tartiibsado haddii xisaabtankuna uu meel xun tago lama daawoobaayo ninkaana hadda wuxuu lahaa niyo qofku haddoo waasho koonfuru u waashaa ee waqooyin aadimaha barin aadimaha hadda annaga nimankan khiyaarta huyiraan jira nimanaha ka xaggee tolkooda dhibay isku qabaano waxay leeyihiin dhulu naga maqan waxba uu naga raadsanay waxbay sheegaan eega naftooda waa laga sheegana inta haddii lasii jirana waa lasii kala sheegana horta koonfuraa loo socdaa waba qofay ku dhegantahay ninkii koonfur jirow dadka u dulqaado waa lagugu soo socdaa ya nabigiina ku saliya annagu waxaa meeshaan taagan shaydaana ku dhex juraan qabnaa haa ee dadkan weligiis meeshaan waa deganaa jirin waxaanay wax ka dhexuna ka dhexay jirin saan isugu moqonaa jirin
marka waxa asan waa u tagi doona hadii la yiraahdo maanta idinka aad ugu soo hormarnay nabad aad ka shaqeeyseen iyo dulqaadka sameeyseen isa isku xakameeyseen isa u samirteen ilaahay ajrayda ka siiyo khayrna allah idinku bedelo idinkuna naftiina naxariga dad gijinta ka badatiin xarigad gadaal uga deganta oo tarabto inuu go'o ma xarigad rabto inuu go'o asag ma isku oolahay nimadu dadkaan isku oolaan rabaa inay kala go'aan ma rabno siday iskula jiri lahaayeen aala rabaa in laga shaqeeyo nabadoodaan ka shaqaynaynaa samra waxaan maqli jiray ilaahay colkaaga ma dhigo nin habeenkiina codkaaga yaqaan maalintiina raadkaaga yaqaan oo laga wada deriskaaga oo laga wada ninku yaqaan nimigu haddaad colowdaan ayaguna maseexa karaan idinkuna maseexa kartaan nin barwaaqo gaari karoo beer fala karana ma jiro annaga waxaan ma deeqda islaamnimada derisnimada dowladnimada walaalnimada ma deeqda noo kala goy sidii islaamihii inta canugu ku murmay oo ninkii qaaliga intuu kala saaro anaa kala saarahe wiilkan qabsaday hala kala jaray tii dhashayna waxay tiri wiilkan ilaahan qaba haddaan haddii ilaahay qadarna waa imaanay tii kale hala kala goy tiri horta dadka idinkaa dhalay idinkaa gaala aa dadkan dhalay ma nimaa dhahay wiilkiisa halay kala jaro nima dhashana kuma dhalinaa layiri horta dul qaat orayga dhulka dhiga waranka dhulka dhiga warkii la yaqiinayo aad adkahay oo garta aad ku dhacsan jirteena maanta ma joogteen maanta nabad inla dhagaan rabna xanala ku qaato annaguna ma jeclin wax hadda qabyaa oo hadda aan haddaan tagna aan sii soconin ee meesha inaan ka tagna ma jeclin dabcan binaadan aan layahay xaggii xaggaba balaayo gacmayna waa joogtaa balaayo xalka aan rabin waa joogtaa ilan dadkan iyo dalkaana la ysku haystaa dowladda iyo inta duulinada rabta iyo shaydaanaan isku haysta akhyaari maantay meel xunay xaalkeenu maraya yaanan la legdin yaan laydinka hoosgelin kuwaas inaan lasoo hoosgelin annaga ka shaqaynayna ayagana u tegaynaa waan isku soo noqonaynaa waxaana xaaji waxaa layidhi ilaa un sidii daba riyaad loo faydo ma fiyoobaatay in lagu fiyoobaadaan ka shaqaynayna nagu qaata ninkii dagaal raba cali jeitaa shaqo u haay oo shabaab rabaa inuu diro waa joogiyaa sababta meeshaan loo keenay sababta meeshaan loo keenay horta meeshaanoo shabaab jooga ma intaynaa ku siri lahayn inta ka kicinno maa rabnaa shar maa ilaahay shar ku bedela annaga intii xumaantii shabaab meesha laga saaro midan mas-uul ka nahay amaan wax ka qaban karna inay bulaasho ma rabno nimankiioo weli jafka joogo nimankii canshuurta u qoobi jiray iyo naagay qabi jireen meeshaan joogaanna in ilmahani laysku duro ma rabno nimankaas waa iska dhicinaynaa kuwa tuugada u shaqaynayna waa iska dhicinaynaa asalna waxa wixii dhacay waa dhaceen wax dabooxuna inuu soo dhici hadday dhacaanna marka dambe aana laydinku iidin idinka oo annaga nafteenna eedda aan qaybta weyn ka qaadana dowladnimaa meeshaan ka maqan dowladnimadana booskeedii waa buuxinaynaa shaqadii dowladdana waa qabanaynaa haddii ilaa yihahdo raalli ahaada nabigiina ku saliya waa isku soo noqonaynaa noo samra samraana sidkiisa helaa la yidhi waa mahadsantihin.